korintii wasiirka dhawaa wartel karlaabi aad iyo aad aan ugu dhowahay maasantii ee kulanka geeka oo wasaaradda beero iyo xaqaban qabada masuuliyadeeda ma ku dhigin kulanka ma ku sabsan wallahi kulankan saad arkaysan baa kulan runtii caalami ah waa kulan runtii in muddo la soo qaban qaabinayo runtii saad ogtiin baa wasiirka beeraha ee dawladda federaalka iyo wasaaradaha beeraha ee isteedyada oo xubnaha ka dawladda federaalka ayaa muddooyinkan waxa lagu hulanaa aruurinta daatooyinka kobaca wax soo saarka beeraha daatada la soo aruuriyay oo runtii meel sare la gaarsiiyo waa beero intan badan dadka soomaalida ma aha dad xoolo dhaqatiya beeraleya intii markaasi kulankun geli lahaa qaba qaabayona dad oo arday oo kijarta oo mar jaamacadu walbarashaha dhammaayay oo yaqib ku ahaa madaxweyne intii soo qiib galay la sheegay kulanku maysan ku dhigin markii lamaada mise markii koowaad mise kulankan oo heerkiisa heer caalami ah hore ma dhicin muddooyinkan sida hadda dowladdan xasan sheekh madaxweyne uu ka yahay laakiin waxaa jiray kulamo kale oo kaabaya oo hore u jiray ayaa jirtay meetinna kala jiray runtii iyo mashaariic badan oo hore u baxday iyo consultation badan oo laga gelayay maantana kan wuxuu ka dhigan yahay waa shir ballaaran qaybo badan oo isugu jira laakiin focusku wuxuu saaran yahay maalgashiga beeraha soomaaliyeed uu saaran yahay runtii saad ogtihiin wax soo saarka dalagga beeraha wuxuu qayb ka yahay kobaca dhaqaalaha soomaaliya oo dhan saad ogtihiin dowladda koonfur galbeed deegaanadeedu waxaa ka mid ah 99% wax soo saarka beeraha ayay caan ku yihiin qaybahooda kala duwan hadday noqon lahaayeen muuska hadduu noqon lahaa galleyda hadday noqon lahaayeen masagada waa caan ku ah oo dhul beereed oo roobkana ku baxo wabiyana leh waa wallaahi soomaalida waa laga daalay in mucaamala laga keeno dibadda muddo 30 sano aan ku jirnaa runtii dhulkii hadduu nabaad guuro xal waa loo helayaa dadka hadday maskaxda ka nabad guuraan laakiin xal looma helaayo marka waxaan rajaynaynaa dadka soomaaliyeed guud ahaan in ay isku tashtaan inay isku tiirsadaan dhulkoodii ay u soo noqdaan laanna qofka markuu kufar dhulkuu ku taagsadaa dalka hadduu burburayna meesha keliya laga soo qaban karo waxa waa in dhulkii lagu taagsado beerihii loo laabto xoolo dhaqatada loo laabto taasaa waxay qayb ka tahay in soomaalinimadii iyo dowlad wanaaggii uu dib u soo noqdo dhaqaalihii dalka iyo kaabayaashii dhaqaalahana ay markaas aan helno dad isku filanna aan noqonno maadaama iskulanku isbisaabsin maalgaladowkii waddanka may fariyaan daraasa keenaan soomaaliya ama gobluug soomaaliyeed wallaahi fariinta laba nooc isugu jirtaa runtii fariinta aan direyna anaga ka wasaarad ahaan markastay joogta tahay laakiin maanta munaasabaddan ballaaran oo madaxweynuhu ka soo qayb galayo annaga wasaaraddii isteedyadoo dhanna aan qayb ka nahay wasaaraddii beeraha federaalka ay nagu hogaaminayso hay-adihii kale oo gacanta ka geysanayna ay joogaan runtii fariintu way ka weyn tahay tii annaga aan diri jirnay taasaan ku kabayna waxaan leenaa dalkeenni inaad maalgashataan aad u soo noqotaan waad ogtihiin qamadiga maanta la keeno dalka dibiddiisa laga keenaa oo maanta waxaa socoto waxyaaba runtii aan dhagaha u roonayn in mooskii soomaali xitaa mar wax laga sheegay soo marka annaga waxaan aad ugu kalsoonnahay dhulkeenni iyo wasaaradda beeraha aaday ugu kalsoon tahay dadka reesood weyso dad isku tashanay waayo ugu yaraan ilaa iyo 120 iskaashatooyin baa jiraan runtii tayadooda aad u fiican tahay soo saarkooda fiican yahay dalagyo kala duwana soo saaraan waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa soo dweystay inay dowladda qaarkooda ay mucaawino geyn doonto insha allah